waad ogtihiin abaar la soo maray waad ogtihiin digaalaan nagu la qaaday waad ogtihiin dadkayn meedkayna banaanka yeelay waad ogtihiin 25 sano in aad qabri tagay oo aad u soo tacsiyay inay jirin ma ogtihiin annaka waxaan rabnaa nin madax oo shucuurtu reer Eldas dareemay aniga haddaas kalsoonida isiiseen waxaan in ballan qaadayaa daacadnimo daacadan in noqona shaqaalaan in noqona waxaan ka shaqaynayaa cadaalad waad sheegteen aniga waxa shaqadayda iga soo bixiya maanta maaha inaan shaqo u doonanay Eldas waxaan rabaa inaan in shaqo tago in shaqeeyo aniga waxaan rabaa inaan markiin meeshan soo qabta siyaasad iyo maamul hufan inaan keeno insha Allah biidhnillaahi kariim mid ku dhisan runnimo runnimo mid ku dhisan meeshan waxaa laga dhawaajay in daacad ay jirin been laisku maamulo ayaad meeshan ka dhawaajiseen aniga diyaar waxaan u ahay waxaanu professionals ah in ay noqonin marka siyaasadda kala xilisay maad Eldas Professional Association waa civic society registered waxa loo register gareyna waxa waa inay codkooda ka dhiibtaan siyaasadda Eldas iyo maamulka ka socda aniga haddaad maanta kalsoonidiina isiiseen Ahmed Boray Arale waa ninkii in garab taagnaan lahay habeen iyo dhalaar cadaalad darada linku suubi cadaalad darada dhulku lagu suubi maamul xumada ka jirta inaan gacmaha isqabsanna oon saxna biidhnillaahi kariim makhribaa la joogaa sidaan ii sheegay aniga manifestogayd waxay ka kooban tahay 9 qodob waxaan rabaa inaan ii sheego 9kaas qodob waxaan ku faahfaahin doonaa tula tula insha Allah wajeeran u soconaa dhulkii ayaan tegi doonaa sida halka laga dhawaaji inaan dadkeennu u sheegna raja inay raja soo socoto in maamulkiina guumaystay oo madaxa noogu fadhiistay